waxaan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo aan si toos ah idinka soo gudbinayna studiyahaaga ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee qaranka Mareykanka. Dawadana sida wararka aad kula socoteen waxaa dhowaanahanba ay dagaalo ka socdeen dhinaca Ethiopia deegaanada ay markaasi isku hayaan qowmiyadda canfarta iyo dadka Soomaalida ee deegaanadaasi dega. Meelaha dagaaladaasi ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah dal la helay Xuuri Magure iyo weliba meel kale oo isla deegaankaasi uu dagaalku ka dhacay, kuwaasi oo ay dad ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Khadka telefoonka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaan kula xidhiiray Cismaan Mira Dharaar oo isaga laftiisa haatan ka hor mar ay qabteen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia kadibna ay u dhiibeen qowmiyaddaasi canfarta ama maamulka canfarta, dabeetana xabsi la dhigay muddo 2 sano ah, kadibna la soo daayay markii maxaabiis kale lagu bedeshay. Cismaan Mire, bal waxaad ii sheegtaa markii ugu horreysa aag ama deegaanadu ay dagaaladu ka dhaceen maalmahan u dambeeyey. Ali, horta marka hore saad mahadsan tahay. Aagga iyo dagaaladu meelaha ay ka dhaceen waa dhul aad ugu ballaaran, waa dhul aad u weyn. Waxa duulaanka soo qaadayna waa dowla deegaanka canfarta oo wata weliba ciidamada Ethiopia ama trainkada Ethiopiana ay qaad militariba ay ka caawinayaan. Waa dhulkii ay marka hore dhulkaca ay dadka shacabka kusoo barakiciyeen. Marka ilaa aadaale ay diidii ilaa Magura mataqaana ilaa Madane oo dhul weyn weeyaan ilaa iyo aagga dal la helay. Marka dagaalka waxaa mar walba duulaanka ku haya shacabka, weliba shacabka hadda iyo ciidankiisa difaaca ku jiray waxa duulaanka ku haya waa dowla deegaanka canfarta. Marka dagaalkii uu dhexeeyaa bal ii sheeg marka hore canfarta iyo horta waa sax horta dagaalkan cidda mataqaanay ilaa bilowgiisii iyo waqtiga hadda la joogaba dee xog ogaal baan ka ahay. Waqtiga aan ku xidhmay ama dagaalkan ku xidhmayna dagaalkan ayuu ahaa. Waxa horta dagaalkan waday waxayaan waa deegaanka dhan ee mataqaanay canfarta oo hormood ka yahay madaxweynaha deegaanka canfarta Awal Carba ninka la yiraahdo, ninka police commissionka ninka haystay isaguna la yiraahdo Cali Diini, rag sidaasa iyo Bilaay iyo nin kaloo Cumar Qudinay la yiraahdo isagana haysta mataqaanay iyo ka mid a kaabiniga mataqaanay deegaanka canfarta. Waa ragga kusoo duulay shacabkii markii horeba sida sharci darada ah loogu mataqaanay loo hoos geeyay deegaanka canfarta, haddana inay dhulkoogi ka barakiciyaan. Okay, ii sheeg Cismaan, adigoo raaliya shacabkaasna ii sheeg, waa ayo shacabkaas? Shacabka aagga dekeni waa Soomaali. Waa Soomaali, okay. Marka ma beesha cii sameeya marka? Si waa Soomaali odhan? Dadkani deegaankani wuxuu la dagaalamayaa waa Soomaali, laakiin dadka uu ilaahay meesha dejiyeyna waa ciise oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ama Soomaali ka mid ah. Waaye, maxaa khasaara oo dagaalkaasi keenay? Maxaa dhacay intii dagaaladu socdeen khasaaraha? Horta dagaaladu intay socdeen dadka waxaa u hoosaasiyay shacabka aagga degan mar walba ay khasaaraha kow ay ka tahay magaaladii cadeyti markay gubayeen ee u hoosaasiyay waxay ahayd militariga Ethiopia oo markay shacabku ay godoodaan inuu yidhaahdo aniga ammaankiina habeen madow inuu soo geliyo. Waaye, ma garan? Waaye, marka aagaas oo dhan haye deegaanka marka canfarta markuu kusoo duulay waxay kow kaga bilaabeen bahayd aad u fara badan dadku inta 3 magaalo mooye ayay inta garnay, laakiin dadku weliga weyaan wax laga soo fadhiyay iyadoo ciidamada iyo baajadkii dowladda deegaanka canfarta u adeegsaday gibi sidoo dhanna la xubtay gasaane military. Waaye, aniga marka horta khasaare intee leeg baa ka dhacay meesha? Wallaahi, naf iyo xoolaba dee dadkaasi waxay hayaan maanta ay gacantooda ugu jira ma jirto, iyadoo kow ay la bilaabeen militariga Ethiopia qoryihii yaraa isku difaaci lahaayeen neefafta xoolaha ku ilaashaneen uu militarigu ka guray ayaa deegaanka canfarta marka ayuu soo weeraray oo qabsaday dhulka uu gubay inuu dilay iyo inuu barakiciyo unbu ka dhigay. Waayahay Cismaan Mira Dharaar, adiga laftaada mar baa gacanta lagugu dhigay oo ay maxbuus ahaan ku kaxaysteen canfartu, dagaalkaasi goormuu ahaa markii lagu qabtay? Horta waxay 2018 markaa taariikhda Faransiiga la eego, markaa
arinta aniga horta dadka inta badana wali shan jeelka waso baxay warbixinta sabta ma siinin waayo arintaas waxay ahayd arin dawladda federaal ee aniga aan fadhiga horeysay ee ma ahayn arin ay afar aniga gacanta igu dhigtay yaa gacanta ku dhigay adiga Ethiopia adiga ma federaalka gacanta ku dhigay militariga Ethiopia militariga Ethiopia oo dhigay ayaa marka aniga gacanta igu dhigay soo dhiibni kaas aad dambiga iyo hawshaha iyo dhalinyartaas hawsha wada ay soo dhiibaa leedii markaan ciidankii isku dhiibay dabadeed bil iyo shan iyo toban cisho waxaan ku xidhnaa xerada mila ee federaalka way dabadeed federaalkaas ay igu wareejiyay anfar isaga oo mataqaanaa ku wanaajinaya oo ka dhigaya inay iyo kuwa dhulka wada leeyihiin anfartuna imise ku haysa marka laba sano laba sano aad u xidhnayd laba sano xidhnaa yaan deegaanka anfarta ku xidhnaa magaalada la yiraahdo caseyta way goor ma lagu soo daayay marka wallaahi horta alxamdulilah shacabkii aaga iyo dadka reer miyiga isdifaaca ku jira oo qabtay mataqaanaa sultaan ka mid a salaadiinta iyo odacaliga ama anfarta ayaa aniga sidii mataqaanaa laygu bedeshay oo bedel baan hawaash anfartii qaar dagaalada lagu qabtay iyo dad kale oo shacaba oo maamulka ka tirsanaa mataqaanaa dadkii aagaa deganaa oo ciidanka militariga uun isagu ku wareejiyey iyo maleeshaad ay militarigu qabteen ayaa markaa lagu soo bedeshay oon xaggaasaa bedelku ka dhacay xerada militariga ee hawaash cismaan oo hadalkaaga waxaa iga dhadhamaya in dagaalada meesha ka jira dowladda federaalka ama militariga ethoobiya ay la jiraan qowmiyadda canfarta sida hadalkaaga aan ka dhadhansanayo oo ay labadoodu iska garab dagaalamayaan ama ay iscaawinayaan oo ay kasoo horjeedaan oo ay la dagaalamayaan dadka soomaalida ee deegaankaas hadalkaagu ma sidaas u dhacayaa mise waa si ka gedisan horta hadalkaasi waa xaqiiq weyn waxaa kow kaaga ah shacabka mataqaanaa tusaale xilligan qorsiyo magaalada cadaytii dadkii deganaa ee shacabka ahaa ee ka diidiiyey iyo dulmiga lagu hayo iyaka oo maalin keliya ayay sagaal iyo labaatan qof ay igu keeneen jeelka isagoo militariga ethoobiya intuu soo qaado canfar markaa u dhiibaya canfar inta yimid dadka maynan qaadanayn way awooddaana ma lehen laakiin awoodda waxaa mar walba awoodda mar walba waxaad siinayay waa militariga ethoobiya waxaa kaloo kusugaysa magaalada garbaciisa maalintii xasuuq uu ka dhacayay ciidanka militariga iyo shaanada ciidanka ee joogtay aad ba u tira badnay laakiin haba yaraatee cid ethoobiyaana dhimanaysa lamoona cid di dhulka deganiyad ugu yimid uu garanaya buu isagu gaajiyadiisa kusoo mataqaanaa kusoo taxaabiyey oo kusoo qaaday waxaa kaloo ka mid a dowladda dhexe ciidanka militariga dowladda dhexe tagnikadiisii waa tagnikada kula dagaalamaysa shacabka reer guraaga okay idinka yaa idinka yaa idin caawiya masalan dowlad deegaanka soomaalida d d s wax ma ka heshaan musaacida wax garaba wax taakulayna haba yaraatee horta shacabku oy hadda waxaa caabinta ku jira waa mar walba waa shacabkii lagu soo duuli jiray ciidamada dowlad deegaanka soomaalida mar walba waa kuwii mataqaanaa shacabkooga difaaca laakiin intii hore muddooyinkii markaa dhulkii marinku ka jiray dhibka ka taagnayd waxay ahayd ninka hore ee ciidanka lii booliska dowlad deegaanka haysaba ahaa nin militariya oo isaga dan danba ka ahaabaad odhan kartaa mataqaanaa dagaalka dadka lagula hayo shacabka soomaalida lagu kicinayo isaga oo iska dhaadhicinaya militarigiisii militarigii markii ka tirsanaa ciidamada ethoobiya waaya dowlad deegaanka ma ka heshaan cismaanow yaa dowlad deegaanka soomaalida wax garaba ma ka heshaan horta dowlad deegaanka soomaalida garabkiisu garabka maanta taliyaha ciidanka maanta haysta ee gafeedha ninka la yidhaahdo mani taliyaha maanta ciidanka iyo qaabka uu maanta dadka u difaacayo uu dhulkiisii u sheeganayo oo xududihiisa u joogo isagoona duullaan ku ahayn waa ta garabka weyn ee maanta laga helay amarka ayuka tusaale markaan ku siiyo aadka dadka u dhibayana waxay ahayd
ونكتي هوري نيك هوري وكي وين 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 waye dulka imka dagaalada islaamo dulka ama deegaanada ay dagaal ku dhaceen waxa weeye dal la helay oo afdam ka tirsan xoori magura oo ayid ka tirsan dhun yar madane oo yara deemad ka tirsan ma eriyadaas ah arabta dukku waxaan dal la helay waagi hore waxa ka tirsan degmadaas haddana waa degmada madqana dhun yar waa deemad iyo dhun yar ee kalabada degmada cusub maamulka deegaanka markii dhawayd waan sheegay oo dagaalku aad jeweyn xaruntii deegaanka ama taqaanay degmada dhun yar waxay markii hore ciidanku ay maleeshiyaadka ama duulaanka ku ay gacanta ku dhigeen caawin iyo militariga Itoobiya hadda iyo ciidamadoodii oo mataqaanay difaaca ku jira ayaa dhulkoogii deedukiyowgii aad u soo ceshaday oo iska caabiyey balse weli duulaan baa lagu yahay aanan wax duulaan iyaku aanan ku ahayn mataqaanay sharciga Itoobiya aanan ku ahayn mataqaanay deegaanka kale waa hagaag هذه أبو محسن تاي عثمان مرة درار محسنت هذه أبو وايا وحقاك داوضيال ورئيسي قاسين انت هسي أيام كسو كوبية تاني كلنا كانت دمبي ورئيسي كانو كلا انت ندبو كل مدون انت كاهر سوى على حرار ودماتي بذكي تقيسي لايو نبت قليل